برنامج مسجد أنا قدرنا أيام ربنا هدوا أنا كأسكال وكيرو لكن إن شاء الله تعالى وحرجه نادي إله يدمو وقت قارن كذب إن قدرنا مركب مسجد كاسي وحنو بهني حروت نقل كسوه ما لذا بريدو وحن مرت عرور تكبرنا دين الإسلام كا ومسجد آد وي أو أي كتب كران ضد جارة إلا لحب قلاقف wuxuu leeyahay shan galaas oo dugsi quraan ah ee maalin kasta tahfiidka quraanka waxa wax ku barta caruur gaaraysa 75 caruur ah oo maalinta weekend-iga ah labada maalmood weekend-iga lagu baro iyo 40 caruur ah oo badal iskool markay iskoolka ka yimaadaan ay kala 5 maalmood yimaada oo ku barno diinta islaamka marka waxaan ugu talagalnay inaan caruurta maareeyo ayaana kaba inaan ku asturnaano on abdiidadeena iyo maartay dhaqankeenaba aan ku badbaadino hadii aanay odayaasha magaalada Bareedo waxaan istuusnay maadaama aan deegan ku nahay magaaladaas in sida dalki aan uga soo tagnay in aan loo naqad doonin oo inta naqanaysa yaraad doonto marka inaan maartay ka fikirno ubadka meesha aan keenay inay heeraan aqoontooda iyo Soomaalinimadooda astaan ay ku badbaadsan karaan ee ay ka leeyihiin birina ay si quruxsan karaan inaan maanta aan aasaaskeed u sii jeexno marka walaalayaal waxaan sameynaa anaka dadan reer Bareed hadaan nahay goobtiina waa kireysanay waan dhisnay waxaad ka arki kartaan flyer iska hortiina yaala in la sii fiiriyo meesha waxa ku qoran waa een reeke number ka imaartay markaska qof walba wuxuu ku caawin karo inuu ku caawiyo waxana laga sugayaa di ilaahay idmo 700 ilaabaatan kun oo yuuran lahayd dhismaha hadda aan deganahay meter square kiisan waa 600 oo meter 600 oo meter square marka walaalayaal waxaan rabnaa inaan nagala qayb qaadataan halgankii socodka hadan bilaawnay meeshan waa maartay flyerskii ku sawirantay boorkan aheyn oo ku masuurantay waa meel aad u qurux badan qarash badan aan gelinay inaad naga caawisaan nagu garab gashaan ayaan idinku codsanaynaa aad iyo aad umaasantiin dhamaantiin insha Allahu ta'ala إلهي سبحانه وتعالى يقول لي وافعلوا الخير لعلكم تفلحون قف والبنو حلو باهي إن أو خيرك خيب خاطو إن شاء الله تعالى إن أو البو إن شاء الله تعالى أن هذا البلد مكساي والدين تنوى سلامي إن شاء الله تعالى ذاتك سوق مقاوين آدي آدو سلامة إن شاء الله تعالى قف والبنو حلو باهي إن أو رسالة أو وضع رسالة داس إن أو قدبي قف والبو أدو وزير ياهي أدو مدحوين ياهي أدو فنان ياهي أدو عالم ياهي hadduu dhalinyar yahay qof walba risaaladaas waxaa loogu baahanyahay marka in oo si oo wanaagsan u gudbiyo si xun hadduu u gudbiyana ilaahay subxaana wa tacaala la xisaabtamaayo si wanaagsan hadduu u gudbiyo ilaahay subxaana wa tacaala ajri xisaabka sinaayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaad adduunyada ilaahay dartiis aad ku baxsatid berrito waxaa hubaal ah inaad ilaahay hortiis aad ka helaysid marka walaalay waxaan aad iyo aad u danaynaynaa bulshada soomaaliyeed ee nala degan Netherland waa bulshada koowaad oo ku jiifno kuna maratay mar walba aan ku hanweynahay inaynu garab istaagi karaan arintan ay rumay karaan hadda way noo dhisantahay alxamdulillaah wulina maratay dha kirada meesha dadka Soomaalida magaalada degan iska bixiya waxaan raadinaynaa waxa way lacag 720 kun oo yuuro ah oo meesha inaan ku iibsano aan u baahanahay di ilaahay ogolaado marka insha Allah ta'ala qof walba oo arka video gaaneeyti waxaan ka codsanaynaa een account number-ka een markaska waxaan ku soo qoray waxa ku qoray hoos marka shaashada dadka akhriso doontaan insha Allah ta'ala marka qof walba asigu guriisa joog ka qayb qaadan kara soo dhawaada qeyrka aan wada degdegno aan isugu kaalmeen isku walaashano